kusoo dhawaada warka subaxnimo caalin sida media fadlan haddii anigu cusubtaa subscribe saar bel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca qodobo xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku haysa madaxweyne farmaajo isla markaasina lagu amray inuu marnaba kasoo laabanin asigoona go-aan rasmiya kasoo gaarin shirka dhuusamareeb hase ahaatee shirkaasi ayaa waxaa leeyahay waxaa si xun u baajiyey fahad yaasiin yaa baajiyey yaase ka dambeeyey in farmaajo uu aqbalo doorasho dadban isla markaasina dib ugu baxo sida ila wareedyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ay caalin sida media u xaqiijiyeen waxaa ka dambeeyey madaxweyne farmaajo ku qasbay inuu aqbalo doorashada dadban beesha caalamka oo kaashanaysa agaasimaha sirdoonka nabad sugada nisa sida wararkayni xalay aan ku dibinaa se ahaatee markii dambe gebi ahaanba isbedelay maadaama beesha caalamka u been guureen fahad yaasiin nisa isla markaasine markii hore beesha caalamka ay wada yidhaahdeen waa inaad aqbashaa doorasho dadban si halkaasi doorasho loo wada siman yahay halkaasi uu dhacda hase ahaatee markii dambe ayuu telefoon u diray fahad yaasi isla markaasina sheega ha isku aqbalin waxaa ku muuqda kursi mugdi ah madaxweyne farmaajo ayaa laba jeer ka ongolaaday madaxda maamul goboleedyada inuu aqbalayo fikirkooda isla markaasina uu diyaar u yahay in laga wada hadlo qaabka doorashada iyo guddiga maamuli lahaa balse maalin kadib uu beddelay fikirkiisii taasoo la sheegay in uu kala noqday go-aanka uu soo qaatay fahad yaasiin oo gaashaanka u daruuray sida warbixinta kala duwan ee kasoo bixaysa xafiiska filla soomaaliya beesha caalamka ayaa khadka telefoonka kula hadashay fahad yaasiin isla markaasina u sheegtay in haddii uu natiijo la-aan kusoo dhammaado shirka dhuusamareeb uu isaga qaadan doono mas-uuliyaddaasi waxaana beesha caalamka ay sidoo kale la hadleen madaxweyne farmaajo kuna wargeliyeen in aanu dhuusamareeb kasoo tegin karin isaga oo aan gaarin heshiis labada dhinac oo ku qanacsan yihiin isla markaasina doorasho loo wada dhan yahay maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda siyaasadda waxaa shalay khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne farmaajo fahad yaasiin isagoo madaxweynaha uu ku wargeliyey in uu cadaadis kala kulmayo beesha caalamka uuna faray madaxweyne farmaajo inuu marnaba aqbalin doorasho dadban laakiin uu guddi u saaro soo dhammaystirka waqti ay helaan marka muqdisho la isugu soo laabto isla markaasina shirka iminka jooga lagu soo kala tago oo ballan kale la samaysto maamul goboleedyadana ay yimaadaan magaalada muqdisho ila wareedyo ayaa sidoo kale calan sida media u xaqiijiyey in dagaalka filla soomaaliya khayra uu bilaaban doono marka dib loogu soo laabto muqdisho waxaana ila wareedyadaasi ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka nooca uu yahay iyo waxyaabaha ay isku hayaan filla soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali khayre ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa la og yahay inuu isgidi isla markaasina uu marnaba meelna jirin hase ahaatee laba weji oo lasoo baxay ayaana la ogeen sida rasmi ah meesha u taageersan yahay filla soomaaliya ama madaxda maamul goboleedyada wixii kusoo kordha calan sida media isha ku hay fadlan nala joog dhinaca kale shirka dhuusamareeb oo laba caqabad ka dhaqaaqi la'yahay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya shirka dhuusamareeb hogaanka ururada bulshada rayidka ah ee kusugan magaalada dhuusamareeb ayaa soo saaray qoraal ay uga hadlayaan shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ururada bulshada rayidka ah waxay qoraalkooda ku sheegeen in madaxda ku kulansan dhuusamareeb ay haystaan laba caqabadood oo waaweyn kuwaasi oo kale ah is-aamin darro iyo tanaasul la-aan maadaama madaxweyne farmaajo meeshii uu ku dhego oo keliya baldoos in lagu jaro ma ahayna uusan marnaba ka fuqaynin bulshada rayidkaha waxa ay shacabka soomaaliyeed la wadaagaysaa dareenkooda ah in shirka wadatashiga dhuusamareeb caqabadaha ugu waaweyn ee ku xeeran ay yihiin is-aamin la-aan iyo qof walba uu ku dhegan yahay aragtidiisa ku dhisan kooxaysi iyo tanaasul la-aan ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay qoraalkani sidoo kale lagu yiri bulshada rayidka ah waxa ay ka xun tahay in madaxda soomaaliyeed ay isku kooban shirka isla markaasina laga xadiday xuquuqda shacabka u leeyihiin in ay ogaadaan xogta shirka si ay talo ugu yeeshaan waxay sidoo kale ugu baaqeen in boqorada salaadiinta imaamyada ugaasyada odayaasha dhaqanka culimaauddiinka waxgaradka haweenka dhallinyarada iyo qurbajoogta ay culays ku saaraan madaxda ku shirsan magaalada dhuusamareeb in aysan ku kala tegin shirka kana soo saaran heshiis dan u ah ummadda soomaaliyeed bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujiyeen in ay iyadoo xili sharciyeedka dowladda ka harsan tahay muddo saddex bilood ahay in madaxda dalka waqti badan ku lumiso isfaham ay ka yeeshaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho xur iyo xalaal ahay danta shacabkana ku jirta ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay ugu dambeyntii ururada bulshada rayidka ahi qoraalkooda waxa ay kusoo bandhigeen saddex qodob oo ay baaq ugu soo jeediyeen madaxda soomaaliyeed beesha caalamka iyo bulshada kuwaasi oo kale ah lambar kow in boqorada salaadiinta imaamyada ugaasyada odayaasha dhaqanka culimaauddiinka waxgaradka haweenka dhallinyarada iyo qurbajoogta culays ku saaraan madaxda ku shirsan magaalada dhuusamareeb in aysan ku kala tegin shirka kana soo saaraan heshiis dan u ah ummadda soomaaliyeed lambar laba in madaxda soomaaliyeed ee ku kulansan dhuusamareeb ay dantooda gaarka ahi ka hormariyaan danta guud una tanaasulaan shacabkooda isla markaasina ogaadaan in talada lala leeyahay
saddex in saaxiibada iyo taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ka yeeshaan aragti midaysan oo u horseedi karta taageeradooda inay noqoto mid wax ku ool ahi horseedi karta ka taageeridda Soomaaliya helidda deganaansho iyo dhammaystirka dhismaha dowladnimo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka ayaa isku qataarin, islamarkaasina fila Soomaaliya ayaa doonaysa in shirka dib loo dhigo, islamarkaasina kulanka xiga Muqdisho ay kusoo laabtay. Hase ahaatee, madaxda ayaa waxay ogol yihiin in iminka lagu jaangooyo halkaani, madaxweyne Farmaajane saddex bil aan wax kasta lagu diyaari karin maadaama saddex bil ay u harsan tahay hay-adaha sharci dejinta. Maxaa ka jira in Fahad Yaasin iyo xubno kale ay fashiliyeen shirka dhuusamo reeb, isla markaasina madaxweyne Farmaajo mar uu aqbalay inuu aqbalo doorasho dadban? Hase ahaatee, telefoon ugu soo dhacay fila Soomaaliya taageerayaashiisa, isla markaasina la yidhi haddii aad aqbashid doorasho dadban mar kale soo laaban maysid. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saarayso. Waxaa si cad u bayaaniyey ama sirtaasi soo daayay hogaamiyaha xisbiga wadajir siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegaya in madaxweyne Farmaajo ay cadaadis ku hayaan rag ka mid ah siyaasiyiinta taageersan oo ku boorinayo inuusan aqbalin doorasho dadban, islamarkaasina uu marnaba soo laaban doonin haddii uu aqbalo. Warar madax bannaan oo isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dabeecsanaan ka muujiyey shirka isaga oo madaxda dowlad goboleedyada uga socda dhuusamo reeb, uuna ogolaaday in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo. Hase ahaatee, uu dib ugu laabtay arrintaasi kadib markii ay khadka telefoonka kula soo xiriireen mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha NISA Fahad Yaasin oo ah aayatullaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasin oo uu sheegay in haddii uu doorasho dadban ogolaado uusan mar kale kusoo laaban doonin xilka madaxtinimada dalka, ayna habboon tahay inuu ku dheganaado mowqifkiisa ahaa inuu dalka laga qabto ama dalka laga diiwaangeliyo doorasho qof iyo cod ahi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso sida la taliyaasha Farmaajo ay u marin habaabinayaan madaxweynaha isagoo xusay talooyinka ay siinayaan ay yihiin kuwo uusan khasaare mooye wax kale uu ka faa'idi doonin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sida tan u dhignaa: taageerayaasha kolbay madaxda bohol ku ridaan iyagoo cabsi gelinaya, tusaale ahaan guuldarradii siyaasadeed sidan oo kale ayay sanadkii 2015-kii doodii dhex martay Goodluck Jonathan oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria iyo taageerayaashiisa waxa ay ku qalqalgeliyeen in uusan guul ka keeni doonin doorashada, sidaa daraaddeedna uu dib u dhigo doorashada. Laakiin kama yeelin, waa laga guuleystay, laakiinse maanta mudnaan iyo qadarin ayuu ku dhex leeyahay gudaha bulshada dalkaasi Nigeria. Waxaan xog ku haynaa in rag uu madaxweynaha ku kalsoon yahay ay ku cadaadinayaan in uusan aqbalin go'aanka, inta kale isku raacsan yihiin oo uu marka hore u dabacsanaa iyagoo tusiyey sawir mugdi ah oo mustaqbalkiisa doorasho la xiriira. Waxay kula taliyeen mar uun meesha ka soo lug bax xilli kale dib ha loo ballamo, kadibna sidii shirkii Soomaaliya iyo Somalilan ee maalin dhaweed Jabuuti lagu qabtay ee labada toddobaad loo ballamay yaan dib laysugu soo laaban oo kale. Madaxweynaha isagaa la doortay kuwa telefoonka usoo diraya lama dooran, mas-uuliyadduna isaga ayay saaran tahay. Waa in uu go'aan geesinimo leh qaataa, waa in uu tixgeliyaa madaxweynayaasha martida loo yahay iyo shacabka galmudug oo ku dhawaad 1000 qof oo jeebkooda maalmo badan ka marti geliyay, ayuu yiri. Madaxweyne go'aanka aad beri aqbali doontid maanta libintiisa ha u diidin hoggaanka iyo shacabka galmudug. Madaxda iyo shacabka galmudug ma ahan in ay aqbalaan in dadaalkoodii uu noqdo halbacaad lagu lisay oo go'aan la'aan shirka lagu kala tago, isla markaasina uu burburo. Mas-uuliyiinta kale ma ahan in ay aqbalaan in go'aan la'aan shirka lagu kala dareero. Go'aan waa in hadda la qaataa, waxa la isugu soo laabanayana ay noqdaan fulin iyo farsamo. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha musharaxa xisbiga wadajir, ayaa si xun u weeraray madaxweyne Farmaajo, isla markaasina sirtiisa soo bandhigay. Hase ahaatee, warar qaar ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay cadaadinayaan beesha caalamka, isla markaasina la yidhi waad inaad aqbashaa doorasho dadban haddii aad soo laabatid, ogow wixii dhacaa, mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadaya. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada wadajir oo xilkii laga qaaday iyo walaalkiisa oo lagu bedelay oo ilaalo gaar u ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada wadajir mudane Cabdiraxmaan Maxamed oo Wacali. Wareegta kasoo baxday xafiiska duqa Muqdisho oo ay aragtay warbaahinta ayaa xilka looga qaaday mas-uuliyiin mas-uulkaasi iyadoona gudoomiyaha cusub ee degmada wadajir loo magacaabay Bashiir Maxamed oo Cali oo ay walaalo yihiin mas-uulka xilka laga qaaday. Bashiir oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sidoo kale horey uga soo shaqeeyey xafiiska dowladda hoose ee Xamar, isla markaasina waardiye u ahaa ama sakuurud u ahaa gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho.
sababta xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ayaa waxaa lagu sheegay inuu wax ka qaban waayey dhibaatooyinka ka jira degmada wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa waxaa lagu amray inuu marka xilka la wareego uu wax ka qabto dhibaatooyinka iyo cabashada ka soo yeerto dadka shacabka ahi. Wadajir ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay xaalado adag, iyadoo ay roobabka ka da-ayaan Muqdisho ay sababeeyeen inay go'aan jidalka degmadaasi islamarkaasna dhibaato xoogan ay ku qabaan shacabka.